Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirweynaha dhaqaale ururinta dhammaystirka wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ee ololaha Qof iyo Foosto. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda, aqoonyahanno, culimo, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madashan ayaa lagu ururiyey 4,620 Foosto oo daamur ah, iyadoo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay ku deeqeen tiradii ugu badnayd ee daamur ah. Gudoomiyaha guddiga wadada Ceeldaahir Ceerigaabo Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidka Axmed Bashiir Muuse oo intii munaasabaddu socotay hadalka qaatay ayaa bogaadiyey furitaanka ololaha Qof iyo Foosto oo sheegay haddii isku tashi wax lagu dhiso inay tahay horumar u soo siyaaday bulshada. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahadceliyo dhinacyadii ka qayb qaatay wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ilaa yaantii la bilaabay oo dhismuhu uu bilowday wadada oo ahayd Oktoobar 2016 ilaa iyo maanta oo la joogo 6 January 2021. Maanta muhiimadda loo qabtay shirkan madaxweynuhuna hadda waa sheegi doonaa, guddiguna uu codsaday waxa weeye in feeskii labaad ee muddada shirkan maanta lagu dhammaystiro. Laga soo bilaabay meeshii ugu horreysay ahaa mashruucii ugu horreeyey ee bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland ay isku tashi ku bilaabeen ay hawsha iyagu ku dhiirradeen in ummadda Soomaaliyeed ay ku hogaamineyso dowladda Puntland in iska wax u qabso lagu bilaabo. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo inuu yahay mashruucii ugu weynaa oo halbowlow ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanna ummadda reer Puntland, isaga oo sheegay in golaha wakiilada ee Puntland ay diyaar u yihiin horumarka dalka. Mashruucan wadada Ceeldaahir Ceerigaabo waa mashruuc weyn oo halbowlo ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waanu soo nahay dhammaanteen muhiimadda ay bulshadeenna u leeyihiin wadooyinku iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaaluhuba, waxaana lagama maarmaan ah inaynu muruqeenna iyo maskaxdeennaba isugu geyno sidii aynu ula mari dhalan lahayn dhammaystirka mashruucan wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa muujiyey muhiimadda ay Puntland u leedahay wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxa uuna ku dhawaaqay in marka ay qaaraan ururintu dhammaato ay dowladdu ku dari doonto wixii dambe oo soo haraa. Intaasi waxaa garab socday tiro ari ah oo looga yaboohay meesha. Waxa weeye barnaamijkeennu wadada tan inay isku xirto dadka Soomaaliya, inay Ceerigaabo gaarto ayaa qorsheheedu yahay, maxaa yeelay isku xirka geeska Afrika iyo bulshada Soomaaliya degaanadeedaba waa qorsho muddo dheer ee Puntland ku taamaysay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtana danteeda ku jirto. Waxaan rajaynayaa in mar dhow la arko mashruucan oo si sax ah u hirgalay. Inta halka joogta sida uga qayb qaadatay ku xirnaan doontaa inta maqan sida u bixiso. Marka waa inii rajaynaynaa inta halka joogta inaad wax badan aad halka aad ka sheegtaan. Marka insha allah waa inii dhegaysanaynaa waxa aad igu tiraahdaan. Dowladdu waxay inaga soo haray mar walba iyadu garab istaagaysaa. Marka intaad kari kartaan qaata, inta kale kulley dowladda qaadan doonta haddii ilaahay. Marka intiini baan iga rabaa. Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garoowe.